الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan marka hore salaamayaa maamulka dugsiga Al-Huda Model Ustaad Ibrahim iyo xubnaha kale maamulka macallimiinta qiimaha badan waalidiinta sharafta kale ee maanta qoranayo mirihii ay beereen marti sharafta kale iyo bahda meediyaha intaba qof kasta xasaanadiisa iyo xilkiisaan ku salaamay. intaa kadib runtii waxaana deeqay bandhigga iyo wax soo saarka dugsiga Al-Huda wuxuu saamaxay in ardaydu ay yeeshaan hibooyin. wuxuu dhiirigeliyey inay ardaydu soo bandhigi karaan hibooyinka ku kaydsan, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto fan iyo suugaan, hadday noqoto isboorti, hadday noqoto hal abuur kale ku kaydsan ardayga. runtii dugsiyada ama xarumaha waxbarashada waxa lagu kala saarana waxay tahay sida loo burqiyo ardayga kaydka ku jira gudihiisa ay ku soo bandhigaan. runtii waa fursad uu siiyey maamulka iyo macallimiinta iyo isku xirnaanta dugsiga. waxaa nagu filan oo markhaati nooga filan wax soo saarkooda saakay markii la furay xafladda ilaa hadda bandhigga iyo kaalinta ardayda iyo wax soo saarkooda. runtii waa fagaare ee la siiyey ardayda, waana waxa laga raba dugsiga. keliya maaha buug iyo qalinka iyo xisooyinka la dhigto keliya maahan, waa xarun barbaarineed ardayda maskaxdooda iyo garaadkooda in la kobciyo, waxyaabaha ku kaydsanna fursad in loo siiyo inay soo bandhigaan. runtii dugsiga wax soo saarkiisa halkaana lagu sheegay, tix iyo tiraabba waa lagu soo gudbiyey. way mahadsan yihiin, allah ka abaalmariyo maamulka iyo macallimiinta iskaashaday. waana runtii unug isku xiran oo u ballamay ardayda inay kobciyaan garaadkooda iyo maskaxdooda, caqligoodana ay maaragtay wax ku kordhiyaan. aaday u mahadsan yihiin. intaa kadib waalidkana waxay mudan yihiin ayaguna ammaan iyo abaal. haddaysan ayagu jiri lahaynne carruurta fursad ma hesheen. waxaan ognahay tacliinteenna burburka kadib waxay ku soo hana qaaday ogaalka iyo waxdheefka waalidka, ayadoo duruufta dalka ka jirta aan ognahay, ayadoo shaqo aysan jirin, dhaqaale buuras uusan jirin, maxaan ku dhahanti iyo kayd uusan jirin, in waalidku ay u dhalaaliyeen jirkooda ubadkooda si ay wax u bartaan. waana sida la rabo waaye, sida loo koriyo jirka bini'aadanka ayaa loo baahan yahay caqligana in loo koriyo. caqliga waxaa lagu koriyaa aqoon iyo xikmad iyo cilmi. sidaa darteed haddii ay kala weynaadaan qofka aqoontiisa iyo da'diisu, qofkaa wax soo saar ma yeelanayo, wuxuu noqonayaa qof maran qalfoof iska socdo qolof weyn. laakiin haddii lagu caqligiisa la kobciyo, aqoon loo horseedo, sida looga fekero baadka iyo biyaha ardayga yarka ama ilmuhu markay yar yihiin looga fekero aqoontoodane inay wax bartaanne waa wax maaragtay aad u wanaagsan. inuu isu dheelitirnaado qofka bini'aadanka caqligiisa iyo aqoontiisa iyo jirkiisa iyo maskaxdiisu waa waxa ugu fiican waaye. laakiin hadday kala koraan oo uu koro jirkii, caqligiina uu maran yahay, aqoon iyo xikmadna ay ka maran tahay, runtii qofkaa naftiisu khatar ku yahay. waxaad arkaysaan bulshada dadka caqabadda ku ah ee dhibka maaragtay horseedo waa dadka noocaas oo kale ah ee ay isi seegeen ama ay kala hormareen korriimadoodii jirka iyo tii maskaxda. waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala xarumaheennuna sida dugsiga Al-Huda in ay noqdaan goob lagu kobciyo garaadka ardayga, wax soo saarkiisana lagu soo bandhigo. aaday u mahadsan yihiin. intaa kadib dufcada qalin jabinaysa ee 11aad ee dugsiga sare iyo dufcooyinka kale ee luqadaha iyo maxaan ku dhahaa caafimaadka ka qalin jabinayo ayaguna runtii way mahadsan yihiin. maantoo kalena waalidka aad buu u ilqabowsanayaa, wuxuu ku ilqabowsanayaa carruurtoodii iyo muuqaalkan quruxda badan iyo bandhigooda iyo sida loo ababayey ee aqoonta loogu biiriyey.
runtii waa ilqabowsi dugsigana maragaan ka nahay wax soo saarkiisa ardayda qalin jabisayna waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan safiiro u noqotaan dugsigiina wixii la idin baray inaad ugu abaalguddaan barayaashii iyo barbaariyaashii idin soo barbaariyey idin saamaxay fursaddan inaad ku soo bandhigtaan wax soo saarkiina abaalmarintu ma noqonayso hanti iyo dhaqaale inaad siisaan macallimiinta iyo maamulka laakiin waxay noqonaysaa in aqoontii la idin baray aad la falgashaan meel fiicanna ku gaartaan tusaalena aad noqotaan haddaad jaamacad geshidne dugsigaagii safiir aad u noqotid wax dheefka aqooneed ee tacliinta sare ee lagugu biiriyane aad ula soo guryo noqotid dugsigaagii aad uga faa'iidaysid waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala bahda dugsiga alhuda model waalid iyo bare iyo maamul iyo arday isku duuban in sida idinka muuqata aad sii kobcisaan xiriirkaas wax soo saar iyo dhisidda mustaqbalka ardayda maanta oo kale waxaa warku ma badno xafladda waxaa iskale ardayda bandhigooda maqalkooda dhagaysigooda daawashadooda ayaa fursad ay idiin siiyeen goobjoogayaasha waxaan rajaynaynaa inaad darsataan maxaan ku dhahaa wadaantiina aad darsataan oo qof kastaba dowrkiisa uu qaata insha allahu tacaala hadduu ilaahay idmo waan faraxsannahay waxaana bogaadinaynaa dadaalada isbiirsaday ee maamulka iyo waalidiinta iyo macallimiinta maanta waa maalintii dufcada 11aad ee dugsiga alhuda model adinkaa iskale dadka kale warkooda wuu yar yahay waa bogaadin iyo hambalyayn aad u mahadsantihiin jazaakum allahu khayran assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh